شركان جرائد أو مانتا قوانينا وحو كساب سيهاي شر آن هوري او قواني مر هوري او أها صدح بلاد سند كعسوب كوديسا انكو باغني او انكو قواني مقالات بلد وينه او أها على مساركا اوغاس يوسف اوغاس حسن اوغاس خليف سند كعسوب كوديسا ايو ارنتاس وإهاد وحان ربا مركا إنان هل كان شر جرائد أغسو جيدينو أمدا سوماليات هير هيران هير حوالة أما إسلام كردن باقان ده أغسو جيدينو وحاد دعدي صدح دي بلن باقشدو وحل إيرا لبا بلود أيام بيه بحاكو جرني بيه بحادي عدان نكفضو داني سيداس دراد ديت أنيقو هادالك سوق قابين أيا صدن مالمود أيام ديبو دقني بيشة چنن وري ayaan dib u dhignay inta in la ogaadaan rabnaa waxaan dib dhignay muddo bil ah waxaan hadii ilaahay ma aan asta qaadanay in ay isugu yimaadaan dadka oo calaamasaarkaasi quseeyo oo dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo 18 gobol ah gaar ahaan reer Hiiraan meel kasto ay joogan waxaan ku wargelinaynaa in duubka ugaaska loo balamiyay 2 bisha Febraayo ee 2024 marka inta aan runaa in walaalaha ay nala ogaadaan wax dalka jooga iyo wax ka maqan oo dibadda jira iyo inta ay sameeydo ay silsiladaas dhaqanka ay ka kooban tahay oo ma taqaan dhamaan odayaasha dhaqanka oo reer Soomaaliyeed meel kasto joogan inay eelaamkaasi saas ogaadaan calaamasaarka ugaaskana inay naga soo qayb galaan Soomaali waxay jiraa saddexdi balan baajida talo saddexda balan baajida oo Soomaalimo wada taqaan roobka kamida فتهادا كميدا بعديدا كميدا جردا كميدا سدح دي بلن باجدو بيا عردي كواب سدي تدكو اوغاس كو دوبن اي بلدان كو دون بيا قادي انتا سالا قش الهين والا قسو اروري الهين انتا دا كو جرن دوب كان كو كلا على لغو مكينو انتا سانو باقرني وحانا لأوغيسينا دادكي ballanta aan lahayn wax waadla la ogeysiina iyo walaalaha ama deriska rabay inay ka soo qayb galaan arintaas aan u baaqanay haddana muddo bil ah aan qabsanay oo biri ka bilaabata arintaas waa shirka jiraayid wax kale oo dhib loo ma jiraan dhinac walba markii la iskaga yimid waxa la isla gartay in lagu daro muddo bil ah dal iyo dibadna la ogeysiyo beelweyn taxwaadle Soomaali iyo wixii ka soo qayb galay dunida dacladooda islaamka ah iyo intii mataqaana ku leh maqaan iyo maqal iyo maamuusba ku leh intaas ayaa la diyaarshay waa 30 maalmood baa loo qabtay waa diyaalo yiraaho warku waa gaaban yahay in la iska dhigeystaal rabaa la isku qaymeyaal rabaa qof kasto dibadda jirta qof dalka jirta ay dhigaha kor u qaado waqtigaas oo sidii loo cilaanshay ah biyo iyo fatahaad ayaana soo dhex galay waxba waa noo suurageli waayeen marka hadda maanta markii aan isku nimid maadaa aan la duubayo ugaaskii Soomaaliyeed ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif la duubayo cid kasta oo Soomaaliya ha ka soo qayb qabto bisha Febraayo ayaa la qabtay 2024 Febraayo koowdeeda in ugaaskii lagu caan shubo horo loo duubay laakiin dhameystirkiisii meeshaas aan ku xirnay intaas waxaan leeyahay mataqaana beel shaweyn oo xawaadle inta kale markaan ku daro ugaaskan waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya afarteeda gees dhaqanka jiro ama duugo ka jiro ama mataqaana ugaasyada inay ka soo qayb galaan falyatafallal aan leeyna anaga dhaqanka ugaasyada wabarada salaadiinta garaadada iyo cid kasta oo Soomaali ah oo danaynaysa duubka ama caanashubka ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif inay nagala soo qayb galaan haddii Allah awood u leeyahay ogolaado 2 February 2024 aad iyo aad u mahadsantiin.